بسم الله الرحمن الرحيم waxaa caawo kulan soo socday mudooyinkan dambaba kana socday caasimadda dalka ee Muqdisho inoogu qabsomay degmada warta nabada kulankaas oo ku saabsanaa wada shaqeynta hay'adaha amniga iyo maamulada degmooyinka waxaa Ilaahay mahadiisa inuu caawo kulankan si gaar ah u qoseeyay degmooyinka bartamaha oo ay ku jiraan degmada warta nabada Boondheere Cabdicasiis Shengaani iyo Xamarweyne kuwaas oo isugu imaadeen taliyaasha booliska taliyaasha nabadgelyada iyo maamulada degmooyinka oo hor kacayeen labada taliye ee kusimaha taliyaha ciidanka booliska gobolka Banaadir aan taliye ku xigeenka iyo taliyaha hay'adda nabadgelyada iyo sirdoonka qaranka ee gobolka Banaadir waxaana inta badan kulankaasi lagu qorfeynayay isbeddelada amni ee guud ahaan wadanka ka socda si gaar ah gobolka Banaadir iyo qaabkii loo sii xoojin lahaa amniga iyo kala dambeynta caasimadda waxaa sidoo kale halkan caawa waqti badan lagu bixiyay awaamir aan rajaynayno insha allah inay ka qabsoonto caasimadda oo horeyna 90% ay uga qabsoomeen inta harsanna rajaynayno inay ka qayb qaadan doonaan amniga iyo bilicda caasimadda oo iska kaashan doonaan hay'adaha amniga iyo maamulada degmooyinkaas ay ka mid tahay in aanan la degi karin guri aanan soo marin proseski saxda ahaa ee diiwaangelinta iyo kireynta guryaha markii aan saas leenahayna ay tahay in gurigii lagu arko isaga oonan la degay oo soo marin hay'adaha amniga iyo maamulka talaabo sharci oo ka qaadi doonaan hay'adaha amniga iyo maamulku iskaashanaya sidoo kalena guryaha badanaa ee guleerarkooda ay dansan yihiin shantaas degmo ay ku yaalaan waxaa talaabo sharci ah laga qaadi doonaa iyagana maadaama mugdigu uu qayb weyn uu ka yahay amni darada dadka shacabka ah badanaa meelaha ugu imaadaan haddaba guud ahaan maamulada iyo hay'adaha amniga oo iskaashanaya waxay waqti badan gelin doonaan horeyna u geliyeen sidii isbeddel wanaagsan ee iskaashi ay bulshadu habeen iyo maalinba horey ugu jiifi jireen inay sii laba jibaaraan annagoo awaamirta madaxdeennana fulin doona hadday noqon lahayd guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo talisyada booliska iyo nabadgelyada ee gobolka Banaadir ugu dambeyntii waxaan u mahadcelinaynaa madaxda sharafta leh waqtiga badan geliyay iyo cabashooyinka badanaa mar walba maalin walba taagan ay jecel yihiin ama ay diyaarka u yihiin inay ka xaliyaan bulshadooda guud ahaanna annagoo isku duuban inaan ka wada shaqeyno awaamirtaas caawa ka soo baxday kulamadeena waxaana si joogto ah u dhici doono horeyna u socday sidoo kale kormeerada roondooyinka iskaashiga abaabulan ee degmashantaas degmo iyadoo 24 saacba ay degmo walbaahi ay ka socon doonaan iskaashi shanta degmo ah oo horey aysan u jiri jirin oo marka la yiraahdo howlgallada amniga aan rajayn doono insha allah inay wax badan ka bedeli doonto wada shaqeyntii hore iyo amniga qayb weyn ay ka noqon doonto guud ahaan waxaan rajaynaynaa insha allah inay shacabkeenu ay qaataan awaamirtaas aysan ka kireynin guri qof aysan aqoonin la dejinin guri qof aysan aqoonin la soo dhaweysanin qof marti ku ah aysan aqoonin waxa meesha uu ka yimaaday iyo sida uu yahay hadaba muwaadin intii ay goorgoor tahay oo aysan hay'adaha amniga iyo maamulkaba aysan kusoo gaarin fadlan hubi gurigaaga gurigii waxyaalahaas lagu arkana sidii horey u dhacday isbuucii hore ee maayarka magaalada uu shirka jaraa'idka uu ka qabanayay waxaa lala wareegay 3 guri si taas aysan u dhicin gurigaaga badqabkiisana aad uga si fiican uga fiirsatid fadlan guriga aad kireynaysid soo marsi aan kaa hubinno qofka aad dejinaysid iyo sida uu yahay iyo in uu yahay qof aanan fayras ummadda ku ahayn guud ahaanteenu isku duuban aan amniga caasimadda iyo kala dambeyntiisa aan qayb weyn ka qaadanno annagana 24 saac waxaa jiri doonaan degmo walbaba dad heegan oo ku qoran oo ka shaqeynaya maamulka degmada ciidanka iyo saraakiisha intaba oo laga heli doono guud ahaan 5 degmaba guud ahaanteenu waa mahadsantihiin insha allah.